awirkan waxau ka mid ahaa sawiro fara badan uu laga qaaday wiilka muslimka abu ibraahim kariin benzima waa mid ka mid a xidigaha loogu jecel yahay dunida kubadda cagta wakhtiga sawirkan la qaaday waa aadaanka salaada maqhrib ee wakhtiga afurka waxauu ku fadhiyey kuraasta kaydka kooxda kubadda cagta riyaal madriid ee bartamaha garoonka santiago barnabiyo afkiisa ayuu u sii wadaa islamarkaana uu afurayaa waana mid ka mida sawiradii shalaytole laga qabtay si weyna loo hadalhayay marka ay joogto baraha bulshadaiyaaa ك واحدة سيك جوهر تجيه سيك واحدة بلد دولي داماريا الفيداد. waxa u aa kulanku mid aad u xiiso badnaa islamarkaana waxa u ahayd maalin qurux badan waxauu dhaliyey saddex gool oo ka mid a lixdii gool ee kooxda kubadda cagta riyaal ku xasuuqday kooxda foyidod ciyaartii ka dhacday bartamaha garoonka barnabiyu nadiga kubadda cagtaee riyaal madriid marka uu dhaliyey goolashaasi kadib waa la badelay si u salaamo taageerayaasha laacibku waa uu soomanaa waxaa kaamirooyinka ay soo qabtee markii uu fariistay kursiga kaydka isagoo afuraya markii aadaanka uu yeeray kadib waau ka mid yahay kuwaloogu duidukubada cagta waa laacib bay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid wiilkan ayaa u guta maalintiisa bisha barakaysan ee ramadaan si caadi a maruu ka hadlayana waxau yidhi bisha barakaysan ee ramadaan waxay qayb ka tahay noolmaalmeedkayga wax saameyna kuma yeelato bisha barakaysan ee ramadaan noolmaalmeedkayga ramadaankuwaa qayb ka mid a nolosheyda gudashada ramadaanka diinteedu waxay iga yeelaysaa faral arintan aad bay igu muhiim tahay diinteeda markaay joogto waaandareemaya marka aan soomanahay anigu ramadaanka yambaabaa loga hayaa xaaladeedu caafimaad maadaama aaday u wanaagsan tahay ninkan ayaa hore sidaasi ugu yidhi mar wax laga weydiiyey sida uu u sooman yahay iyo weliba siduu ugu ciyaarayo kubaddacagta waxaa jira kooxaha qaar iyo weliba madaxdooda oo ku andacoonaya laacibiintain saameyn ay ku yeelanayso marka ay sooman yihiin inay kooxdooda sidii loogu talagalay u ciyaaraan laakiin markaad fiidisid waxaa jira laacibiin fara badan oo ku guulaystay in iyagu ay soomaanogutaanwb e be isla markaana ay raalli geliyaan haddana ay uga soo baxaan waajibaadkooda kubadda cagta sida ugu fiican markaaad fiidhisid kriam jalaytoole waxa uu dhaliyey hatrig weliba daqiiqada kooban haddana waxa uu ahaa mid sooman isagoo kadibna ku afuray kursiga kaydka markii la bedelay kadib waa mid ka mid a calaamooyinka wanaagsan ee laacibka ku dhiiragelinaya in soonkiisa uu sii wato isla markaana uu ku faano diintiisa suubane islaamka sidoo kale waxaa jira wiilka marokaanka ee sofyaana maraabid isagu inuu ku guulaystay kulankii fiyolo ay la ciyaaraysay kooxda kubadda cagta inter inuu la yimaado bandhig wanaagsan islamarkaana ay garaacaan kooxda kubadda cagtainter owiilkan waxa u ahaa mid soomana iyadoo ciyaartay socota ayaa la arkaya kaamirooyinkan ay soo qabanayeen inuu ka dhaqaaqay garoonka gudahiisa islamarkaana aaday kuraasta kayidka halkaas uu isagu ku afurayay islamarkaana u ku cabayay biyo iyo weliba waxyaabo kale oo la cuno soonku waa mid ka mid a waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka muslimka uu samaynayo waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen qeybtan sidoo kale waxaan aadi doonaa qeybtan aanu ku falanqeyn doonaa qodobo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan waxaanu ku horumari doonaa warka saacadihii lasoo dhaafay qabsaday dunida kubadda cagta aada loo hadalhayay waa warka ninka markaasi graham putter tobabraha kooxda kubadda cagta ee chelsea oo ka dhammaaday kooxda islamarkaana tababro cusub ayay yeelan doontaa kooxdu طبعا أبين هروب بحمد دير مركا برتي برا هي سلام مركا أنا وحن كهل لي نكني يقولي بشقادين لقى في جن كريو أغر كي شلي تون بالله واقع بيان بيسو سارتين ناديو بيان كنا وركي نحلبو بكجريبة وها ناديو كوبا دعكتها يجلسي ستوربولي بنيكي إقبالي لوضو وكيل كيهين كي رمان سلام ay u mahad celinaa iyagoo ka wakiila dadka islamarkaan ixtiraamayan shaqsi wanaagsana inuu yaha iyo markaasi ka warameen jel shaqadu way ka fijisay ninkan midankood waxaan ka warami doonaa yaa musharax ah yaase musharaxan ahayn maxaase markaasi ninka lagu haystaa dabcan adiib ku badacagta jelse markii ninkan keensanaysay hal arin bay ka hadlayeen maxay ka hadlayeen waxay ka hadlayeen arinta ugu muhiimsan oo ah mashruuc waqti dheer waa sababtii ugu weynaad isla markaana diradda loo saaray xidigo da yaraa oo laga yaabo mustawooda inuu wanaagsanaado marka min modrik illaa iyo madwik ilaa iyo kuwo kale oo aad aragteen si kooxda markaas mustaqbalka ay uga caawiyaan islamarkaana waqti dheer in la siiyo macalinka taa waanu garanay waqtigii dheerkii loo ballanqaaday ma la helay lama helin lix boqol oo milyan ka badan baa la bixiyey hadda marka maxay noqonayaan ilmaha marka kuwii lakeenay saxiyadii la keenay waxa kuwa dhibaataa asbaabihii loo buriyay waxaa lagu sheegay in midabkoodu ku fashilmay xidiga odha inuu mideeyo inuu dhiirageliyo in kooxda natiijada wanaajiyo in positiisagu noqdo intuba ma ahayn baa la timaama markay sidaas tahay kadib nad kubada cagta jelse waxay ku fakartay baalayihi mashruuc cusub ina disto macalina iman doonse uuqada afar macalin baa la tilmaamaya inau cadadiiin ninka aad waankawarami osoo noqon oon ka labaad waa robin amorin waa tababareha koxda ku badda cagta sporting lisbon sida la tilmaamayo louis nrique wuu ku jiraa isagu markaas nagles man ba markaasi usu imanana nglesman waa tababare marka bayer lagu soo dulmay dhib ku dhacay dod kama taagna lakiin ninkan marka aada fiirisid waxawaaye waktigii laga balanqaaday horta u midagood lama siin sababto mashruc wati dheer baala siiy waxay ahayd in loo sabro looma sabrin xitaa hadii loo sabrila waa lagaya meelka xun inu geyn laa kodo agaar ahaan waxyaab badan lagu dhalila way jirtaa adi marka hore laakin maxaa tii waqti dheer ayaan kusiinay mashruuc ayaadoonysa mara ok nglman maalin iyo habeen iyo xileereed isagoo koobkaguma keeni karo waxaad u baahan tahay wati iaad siis ada watisin markaas mgadiia iyaduna su-aal miiska saara a markaan jawaabteeda laska rabo si kastay ahaataba kaba soo tag waqti xadirka adiga kubadacagta jelse yaa munaasibka o udhow fiican markaas marka la eego ngla mg fakeriimaar wax badan kusoo kordi koxaa jiras sababto shardig ugu weyn a waqti dheer inuu qaato marka ugu yaraan saddex leeleed inuu joogo oo u dhiso jiel qurux badan oo dagaalami karayo jele adi hada aragtay waa waa wada meel wada dhiiqaysan oo macnaha aadan garanayni yanii xidiga linab xulata xidiga kedka xulata xiddig kooxda ka dirtaa kej o markaa kuu joogay ma kala garan kartid dabcan laba macalin ba horta saddex macalin baa laga yaabaa inaan yidhaahno macalimiinta macquulkaa iyagoo kooxda haddii loo adkeeya keeni kara midda koowaad antonio conte

aan waxaan socona xitaa inta aad kala baranaysid ab wti e mar ara afar bil bay ka qaaata inuu barto ila shan bi mar a adi sida labada bil ugu danbeys aaa mara nadii kubedda cagti jelse ima morini ad ima toel ada maaia ima maraa ad conte ad labadaas aa laga yaaba inuu soo raaco zidan oo isaguna marka laga yaabo mkhibrad isagu adeegsanaya xidigaha diyaarka inuu ku shaqeysto markaas marka nadii kubedda cagta markaas jelse macalinkee munaasibk ommenty ka tag fkeraa ula wadaag mara iga cz a maraa waaa dhiaa nika mrini ab haddii aan aadno b ke b ke wuuu ka hadlay arin kusaaban lunl messy dhowrkii coshee lasoo dhaafay wax badan baa laga hadlaya koxda kubeda cagta maraa barcelona oo ku aada messy wuxuu sheegay midda koowaad ina cadaadis dhaqaale kooxda la saarin meo noqoshadiis waxaa ka muhimsay xaalada dhaqaale kooxda buu yidhi iyo inaan laysku khilaafin oo dadkao dhanba laga eego sidoo kale wuxuu weerarayan sofati u duray aabihii iyo qaabkii u hadlay markaas macnaha b k waan ogna cadaawad xoogan baa kala dhexaysa leonel mercy waqtiyadii ugu dambeeyey marka waxaa loo fahmay mar kale isago inuu durayo oo uu leeyahay laborta iska jir markaa taageeraasha ugu yaraan ku iftiininay ama ku soo jeedinayo saabtoo waxaan ka hadleynaa majic saxirka kubadda cagta markaas haddii aanu aadno real madrid caletol xasuuq bay geysatay xasuuqaas wuxuu ahaa mid cajiib ahaa ambelive baa lagu tilmaamay wacdare iyagu ay sameeyeen wuxuu ku guuleystay koxdu markaas wiilkooda in si wanaagsan kusoo muuqdo ninkii ahaa benzima hatrig isagu u dhaliyey mid ka mid a hatrigadii ugu yaraa taariikhda ama ugu waqtiga koobnaa ayaa isagu ugu noqday waxaa ka cajiibsan waxay tahay in kaalinta markaasi goolinta isagu udagaalamayogooagaaaa arki doonaa hardan adag oo levandsk marki hore tagay hadda wuxu helayaa barselodab unoqonaysa wau helayaa laacab la tartamaya xaafis iyo dhiirgelin iyo wax u dagaalamob hada helaya markaas oo goolka u raadiy mar benzimaalatartaa jji bay ku tartamaan orel madrid sidoo kale waa ubilawday

cadaadis weyn bay saareen kooxdu yacni waxaad mooddaa xiliyareedkaba inuu soo dhamaaday siday u dhaqmayso manchester united sababtoo ma united markaad fiirisad mid kastoo haliyadeeda kamid a wuxuu ka hadlayaa ninka cajiibka ee markaas erig tanhaga wuxuu leeyahay hadda markaasmar ay ari lahaa verguzam bu isagu shabahayaa ninkan veru arkes inasakaa yani dadkoo dhan ba ninka isagoo aanbagaarin wixii dhamaa waxaa laga hadlaya shaqsiyada qolka labiska sida xidigaa ay u laazimayaan waamirtiis waxaaso dhan waan ogahay laakiin waxa hada cadaadiska saaraya waay taay wa alo an wanaagsana halatalo guuldaradii soo gaartay waay ka dhigna digniin in xiareedka a ku dhamaysanayaan meel ka baxsan aaa linaa aa agala waregay newcast a gashamajirlulan uaa wa gaar maratugaar majiran laakin markaad fiisa nadiib kubadda atnited hibu kusii iyadb mns ay waayaan xitaa saiada imandoo ba saameyn ku yeelanaa waana sabab marka uweyn karayaan mida koa kooxda ad ku jirto duruuf aan wanaagsanayn islamarkaana kulamo badan ay lumia dhibchoodu wati a guuleysan karaeen sidoo ale is fican mahasto maali mararka qaara isagaaba qaldanba waaa arksshalaytl ale

haddii uusan joogin waxa waaye dhibkeedu ma yaraanayo waa sii joogteen oo sii zaa-idayaan markaas marka adiib ku badacagtahay markaasmanchester united waxay u baahan tahay waqti xaadirkan in iyadu markaa ay xidigahoodao dhanba wati wanaagsan iyagu a ku jiraan ay mustawaoda wanaajiyaan ri dhaac ugu orday iyo mashaakilada isagu qabay waxay ahayd markaas waxaan sahlanayn iyo dhibaato weyn oo wiilkan iyo kooxdiisa markaa la degeysay marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysa marka adigu maxay kula tahay adiib kubadda cacta united maxaad ka leedahay kuwan jiminsigu bannaanka miyay ka joogi doonaan mise a u soo bixi doonaan